magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta la filayaa inay ka bilaabato doorashada saddex kursi oo ka tirsan kuwa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo gelaya baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed. Saddexda kursi ee maanta lagu dooran doono magaalada Baydhabo ayaa noqonaya saddexdii ugu horreysay ee doorashada golaha shacabka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xilli doorashooyin hore oo lagu guuleystay kuraas kala duwan islamarkaana tiradoodu kala duwan tahay lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kuraasta maanta tartankoodu ka dhacayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa qaarkood yihiin kuwo hore ay ugu fadhiyeen xildhibaano 4 sano ee lasoo dhaafay shaqaynaya, halka qaar kalena ay ku cusub yihiin saaxada siyaasadda. Inkastoo uu jiro isqaqabsi la xidhiidha dhanka kuraasta iyo eedeymo badan oo dul hoganaya qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka, haddana guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal ayaa iyagu weli wada dardargelinta howlaha kala duwan ee doorashooyinka. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta lagu wadaa in lagu doorto hal kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, xilli kursigaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid la xidhay islamarkaana dadka qaar ee u tartamayay loo diiday shahaadada musharaxnimada helitaankooda. 207 ka mudan ee loogu talagalay inay qayb ka noqdaan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya ayay doorashadoodu si ayar ayar ah uga bilaabatay deegaano kala duwan. Doorashada kuraasta gobolada waqooyi oo lagu furay doorashada golaha shacabka ayaa iminka la doortay wax ka badan 8 xildhibaan, halka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagana lagu wado in maanta ay kasoo baxaan tiradii ugu horreysay ee xildhibaanaa. Si guud wadarta xildhibaanada la doorta ayaa iminka ku dhow 12 xildhibaan, waxayna tani muujinaysaa sida ay u socoto habsami u socodka doorashooyinka xubnaha golaha shacabka oo waqtiyo badan lagu soo celceliyey in muhiim ay tahay in qabsoomidooda la dardargeliyo. Idaar Usmaagne, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.